wuxuu shaki weyn soo kala dhex galay guud ahaan ismaamulka Somali State iyo Ethiopia ayuu shaki weyn soo kala dhex galay si gaar ah oo darana waxa uu kala shakiyay sidoo kale ururka ONF iyo dowladda Ethiopia taliyaha ciidamada difaaca Ethiopia Burhana Jula ninka lagu magacaabo oo goob fagaare ah ka hadlayay ayaa markaasi waxa uu eedeyn weyn dusha u saaray ururka ONF haddaba ninka ugu sareeya ciidamada militariga ah ee Ethiopia Field Marshal Burhana Jula lagu magacaabo ayaa isagoo goob fagaare ka khudbadeynaya waxa uu sheegay ururada halista ku ah Ethiopia in ay ka mid tahay ururka ONF iyo sidoo kale ururka Fano Salaamu Allahi Calaykum wa Raxmatullaahi wa Barakaatuh soo dhawaada saaxiibayaal xilli kasta idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinku soo gaarayo barnaamijkeena labaadna waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Taiwan oo Somaliland u dhisaysa ciidamo sidoo kalena ka taageeraysa doorashooyinka iyo sidoo kale ururka ONF iyo Ethiopia oo ay markaasi ka dhex dilaacday xiisadii walla kala shakiyay ONF iyo Ethiopia in uu dagaal ka dhex qarxo ayaana laga baqayaa barnaamijkaas ayaynu daqiiqadaheena isdul taagi doonaa soo dhawaada dhamaantiin wuxuu shaki weyn soo kala dhex galay guud ahaan ismaamulka Somali State amaba Somali Galbeed iyo Ethiopia ayuu shaki weyn soo kala dhex galay waa shakiga guud iyo xaaladda guud si gaar ah oo darana waxa uu kala shakiyay sidoo kale ururka ONF iyo dowladda Ethiopia hadaba xaalka ayaa xun sidoo kale warar xasaasi ah ayaa jira oo ku wajahan Somali State kagana soo wajahan dhanka dowladda federaalka ah ee Ethiopia ugu horreyn taliyaha militariga taliyaha ciidamada difaaca Ethiopia Burhana Jula ninka lagu magacaabo oo goob fagaare ah ka hadlayay ayaa markaasi waxa uu eedeyn weyn dusha u saaray ururka ONF oo iyagu muddo dheer la soo dagaalamayay Ethiopia iyo dowladihii u kala dambeeyay muddo ilaa iyo 40 sano amaba 30 sano dhowr iyo 30 sano ka badan dagaal ku soo jiray inkasta oo ay xilli dhexe guud ahaan ururka ONF madaxdiisa iyo ururadii ka horeeyay sida ururkii loolan jiray Soomaali Galbeed amaba WSLF ay isdhiibeen oo ay gudaha Ethiopia galeen Ethiopiana ay heshiisii la galeen haddaba ninka ugu sareeya ciidamada militariga ah ee Ethiopia Field Marshal Burhana Jula lagu magacaabo ayaa isagoo goob fagaare ka khudbadeynaya waxa uu sheegay ururada halista ku ah Ethiopia in ay ka mid tahay ururka ONF iyo sidoo kale ururka Fano Burhana Jula ayaa markaasi waxa uu sheegay ururka ONF in laga abuuray amaba laga soo unkamay oo ay sameysay dalka Masar dhankooda laga soo sameeyay Burhana Jula ayaa waxa uu sheegay ururka ONF in ay sameeyeen amaba uu dalka Masar sameeyay isla markaasna ay ugu tala galeen in lagu burburiyo qaranimada iyo dawladnimada dalka Ethiopia hadaba arinta aadka loola yaabay iyada oo ay hore heshiis u kala saxeexdeen isla markaasna ay hubka iska dhigeen ONF iyo ururadii hubaysnaa ee gobolka Soomaali Galbeed ayaa Burhana Jula arinta aadka loola yaabay ee uu soo bandhigay waxa ay tahay filin markaasi documentary ah ama muuqaal ay sameeyeen oo dowladda Ethiopia ay sameysay ama waxa loo yaqaano dicaayaadka waxa loo yaqaano amaba propaganda waxa loo yaqaano ayuu fagaare meel ay markaasi dadka loogu khudbadeynayay
وعاصمتها إثيوبيا عدي سببها وحاو كشدي دوكمنتري قاس إساقا يدو مركز إنت أقوب بدن بقولكي بس ساقاشن دوكمنتري قاس إيادا لقد إحدى وضي ورورك آوان لف إيو ساوي ردو داه إيو حليادي هوري إي إثيوبيا دولدي كلا دوانا إي ساقدن بيه إي داقالك كولسو تيرين سيدو كلا ورورك آوان لف oo jawaab degdeg ah amaba hadal degdeg ah ka soo saaray xisadaas iyada ah iyo hadalka burhaana julo ayaa markaasii waxa uu eedeen weyn ay dusha u saareen dawladda federaalka ee Itoobiya ee uu raisul wasaaraha ka weeyahay Abiy Ahmed iyo jananka ciidamada Itoobiya iyagoo ku eedeeyay in uu markaasii xilligan shidayo calaad uu rabo in uu ku qaado amaba dagaal uu xilligan uu rabo in uu ku qaado Abiy Ahmed iyo dawladdiisa ururka ONLF amaba guud ahaan gobolka ee markaas Somali State ururka ONLF ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in markaas gabi ahaanba ay dawladda Itoobiya ka baxday heshiiskii ay la galeen sidoo kalena ay markaas cadaadis saareen iyo cunaqabtayn dhanka siyaasadda iyo daqdaqaaqa markaasi ka qaybgalka siyaasadda gobolka ah sidoo kale ONLF ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi u adeegsadeen madaxweynaha kilalka Mustafa Cagjar waa sida ay hadalka u dhigeen in uu ururkaasi isaga ah burburiyo oo isaguna ku guldareysto dawladda Taiwan ayaa markaasi waxa ay Somaliland kala qayb qaadanaysaa in ay ciidamo xoogan u dhisto isla markaasna ay u tababarto sidoo kale Taiwan ayaa markaasi sida warka lagu sheegay amaba warbixinta lagu sheegay waxa ay Somaliland la garab istaagaysaa sanad iyo hub markaasi ay ku hubeynayso amaba ay ku qalabeynayso ciidamada militariga ee Somaliland sidoo kale qalabka casriga ah ayaa la sheegay ee tiknoolajiyada ee markaasi ciidamadu ay ku hawlgalaan in ay markaasi Somaliland u dhisayso dhanka kale Taiwan ayaa markaa iyadu iminka waxay bilowday in ay Somaliland ka taageerto dhanka doorashooyinka iyadoo markaasi tababaro iyo hawlo logistika ah iyo markaasi qalab iyo qaybo markaasi kala duwan oo dhanka doorashooyinka ah Somaliland ka taageeraysa ciidamo fara badan oo Somaliland ah isla markaasna isugu jira askar iyo saraakiil ayaa xilligan waxay ugu maqan yihiin tababar dibadda ah dalka Taiwan. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal, intaan isku soo noqon doono waxaan idinkaga tagaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.